مدشني ay gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ay ka fureen tartan loo galay saddex mashruuc oo loo filinayo wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka ayaa madashaasi waxa goobjoog ka ahaa xubnaha gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland madax ka socotay wasaaradaha loo hirgelinayo mashruucyadaas iyo sidoo kale shirkadaha ku tartamay saddexdaas mashruuc maxamed axmed jabaarti salle agaasimaha guud ee gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland iyo commissioner giire oo ka mid ah xubnaha gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay qandaraaska la furay maanta 20kii November bay gudida qandaraasida qaranka ugu go'aan gudi ku baahiyeen 2 December-na uu ku ka baahintu 3 December-na waa la soo xareynayay maanta waa 4 December-a oo talaadana halkeenu ku furnay hoolka shaqaalaha dawladda annagu hadaan gudidanahay sida ayaan u wadeena qandaraasida waxaanu jecelahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosina noo sheegto qaar ka mid ah shirkadaha ku tartamay saddexdan mashruuc ayaa gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ugu mahadnaqay si cadaaladda iyo sinaanta leh ay u wadaan saddexdan mashruuc dee intii gudida qandaraasidu dowladda cusub la dhalatay wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo hor socod maadaama oo si feera oo horteeda lagu dhajiyo totalada iyo ceiling price-ka anigoo ka socda Barre Construction Company aad baan ugu mahadnaqaynaa gudida qandaraasada 8 jor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada 8diiba waa la iga helay si wanaagsan oo hufan waa la iga helay marka maasha Allah aad iyo aad baan inku amaanayaa sida ina shaqada sidaas iyo si ka fiican baad noqon si wadaan waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudida qandaraasada qaranka sida hufan wanaagu ka muuqdo transparent ka muuqdo shirkadii u soo bandhigeen qaar ka mid ah wasaaradaha loo hirgelinayay saddexdan mashruuc ayaa madashaasi iyaguna ka hadlay taliye wasaaradda horumarinta maaliyadda lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha bariga ee berbera iyo hall ay noo dhisayso hay'adda DRC gudaha qandaraasada qaranka oo si ay maartay ah daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan isugu nimid hawshana u socoto aanan ku kalsoonahayna in horteena lagu wada furay Nuux Maxamed Xuseen gudoomiyaha guud ee gudida qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in gudida ay u taagan tahay sidii cadaalad iyo sinaan ugu garsoori lahayd shirkadaha ku tartamay qandaraasada kala duwan ee baahiyan halka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc saddexda mashruuc oo kala ah isbitaalka Hargeysa dhisme lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay hadaanu nahay gudida qandaraasyada qaranka waxaanu dib balan qaadayna dhamaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalad oo transparency aanu dib ku qaban doono insha Allahu ta'ala intaa waxaan ku darayaa su'aal in bulshaduna soo weydiiso hadaanu nahay gudida qandaraasyada qaranka oo ah qandaraasyadan aad bixisaan ma cid bay naga caawisaa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyada loo tartamay ee muddada sanadka loo tartamayay hal mashruuc oo wadada kala bayd Hargeysa ah mooye waa cashuurtii la idinka qaaday baan u leenahay bulshada reer Soomaaliland waa cashuurtii la idinka qaaday oo dib la idinku soo celiyay Suhaib Shafaac Maxamed Star TV Hargeysa